xajku waa tiir ka mida tiirarka islaamka, waxaanu qofka waajib ku yahay, qofka muslimka cumrigiisa ama inta uu nool yahay hal marbu waajib ku yahay. Waxaanu waajib ku yahay si ilaahay aayadda ku tilmaamay qofka awooda ee u awooda jir ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo nabadgeli ahaanba. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istaطaaca ilayhi sabiila. Haddii marka ay dhacdo qofku xajka inuu awoodi waayo dhaqaale ahaan uu awoodi waayo ama base uu awoodi waayo xoog ahaan, oo qof xanuunsanaya uu yahay oo gaadiidka aan qabanayn ama gaboobayba, xoolana aanu haysan cid kale ay kaga xajido u dirsado, ama uu awoodi waayaba dee xajkii waddadii loo marayay inay adkaato, tusaale ahaan dee fiisihii xajka uu ku tegi lahaa uu waayo, ama gaadiidkii geyn lahaa, ama waddaduba aanay nabad ahayn, qofkii xataa xoolaha haystay ee xooggana lahaa xajkii waa ka dhacayaa. Ilaahay subxaana watacaala addoomaha kuma kalifo waxaanay awoodin. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha buuri ilaahay subxaana watacaala, fataquu llaha ma istataactum. Ilaahay addoonna kuma kalifo waxaanu awoodin, ilaahay ka baqda intaad awoodaan. Marka qofkii dee xajku u suurtageli waayo oo dee waxyaabaha suurtageli waayo inay kamid tahay fiisihii xajka lagu tegi lahaaba inuu waayey, inuu xajkii tegi waayo ku dambaabi maayo, sanadada dambe insha allahu tacaala marka u fududaado ayuu tegi doonaa, wallahu aclam.